السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وحنا هاي عاشة هويدed عاشة إلياس آدن هويدed أنا قبل هذي لو بلاد بأسنت هاي شلي باريس لإيلي يمد باريس راد كي هراء ولا قاضي يا مركي عصبيد دي مريه دي قالها وحول ولا قاضي نمان كابي استعاهية أنا محكمات بين سويني محكمات دمر كان سويني نمان بين نو يمد waxay dhaheen caasha xagee lagu dilay yaa soo horeeyay shalay noo yimaade ilaa daraad iyo shalay way wareegay marka waxay dhaheen caasha xagee la soo dhigay yaa soo horeeyay ma bacbay ku jirtay bac inay ku jirtay in kale anigu ma fiirinin baan iri muxuu ahaato gabadhaydii cadaalad xumaan ka tirsanaya dawladda Puntland iyo gaalkacyo marka waxa weeye ninkii maalintii meydkeeda ay taala yimid baa haddana dib u baaraya oo CID baan ahay buu lahaa marka dib u baaraya maalintiina wuu joogay markaan nidhi maxaa kugu dhacay oo xilligan baaristu maxay tahay konton cishay ka soo wareegtayna wuxuu yiri aniga nimankaas naga hoos guuray anaga arintan lahayn arinta saasay u dhacday anaga nalaga rabaa way dhaheen kor baan laga soo amray marka sidaas aan ugu waranay arintaas nimankii gacanta markii hore ku dhigay ee gabadha kiiskeeda hay inay kiiska gaalkacyo ka gudbiyaan iyo dawladaha hay'adaha ku shaqo leh inay geeyaan inay gudbiyaan maxkamadda u gudbiyaan baan ka codsanahay madaxweynaha waxa la yiri laba nin baa lagu hayaa halkan afar baa looga qirtay adigu labadii markuu madaxweynaha u tagay baa la soo madaxweynaha nimankan la soo hadlay wuxuu yiri ragga caasha kiiskeeda u xidhan cid laga ma sii deyn karo sidii uu rag ku xidhan madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanayaa gabadhayda Caasha ahayd nimankii qashay sida loo qashay waa la og yahay oo indhaha kala soo baxay oo madaxa dubaha kala dhacay iyo darbi waxay oo la dhaceen ma aqaanay oo si walba u galay oo ilmaha saqiirka oo 12 jirka ah kufsaday oo 60 jirada yaasha ah iyo 40 jirada oo la arkayo sida maalintu cadahay oo la wada og yahay gaalkacyo dhan ogtay cid walba ay ogtay in kiiska wax la iga qabto hooyo dhiban baanahay saasan codsanayaan waxaan ku dhahay cadaalad darso la marsiinayo kiiskeedii oo noo muuqato in cadaalada laga warwareejinayo lagana wadi la yahay dadka reer gaalkacyood oo kiiska gacanta ku hayay uu dhaafi la yahay waxa dibna noogu soo celiyay baaritaan shalay iyo daraad iyo maanta baaritaankaas markii ay ka jawaabtay maamadii oo la damcay in la weydiiyo waxay dhaheen dadkii kiiskan horay ugu lugta lahaa oo baaray waxay ahaayeen dad naga hoos bixiyo anaga naga boobay anaga haddana na soo amray markay maamadii tiri gabadheedii dadkaas baa dilay dadkaas maxaan ku dhahay aan u haystaa ninkii baaraya kiiska gacanta ku hayay wuxuu yiri tuhun u qor ereyga nagu kalifay in aan isugu yeerno saaka saxaafada waa ereyadaas oo kale tuhun ha loo qoro buu yiri ana horta maanta murugay noo tahay عاش أنا قمر بينك ديمت بس ما أنت جيري لبعض يمرق لبعض ما أنت إنه قدرن تهاي because هالك صار الله صادق والد دلي المية الصغيرة دولد بودن كتيرتو أنا على كيجي من هوس شوقنا ودن كيجي من هوس شوقنا دن مذو منهن شيء منهن تضو حنا ودن كودي شوقة ما ماشي أنكون دلنا يبين شوقنا كأو أنا قال كعيان قوة دلنا ما قرتي مرك أنا جو حن عطسنا يا مدحوينه هي دولد ده شعب كبلان جارهان رجال كعياد أنا شعب كلفيجي مجني inay noo hadlaan ay noo kacaan gabadhayadii oo laba bilood mootan maanta halka inta lagu yimaado in lagu dhawaan la baaraya ama waxba la weydiinaya ama macallin dugsiga wax la weydiinaya horta anaga caasha maanta geeri labaad bay nagu tahay oo maanta wayna soo xasuusiyeen qalbigeena xanuujeen marka aniga ahaantayda simsam ahaantayda hooyaan hay gabdho waan dhalay awlaad baan dhalay gabadh yarta walaashay weeyaan dadkii meedkeeda yimid baan ku jiray dadkii raadinayaan ku jiray sidii xaaladana waan ognahay meesha la dilay dhiigeedii wax walba maanta laba bilood ka soo wareegtay oo dhiig qalalay oo wax walba qalaleen oo gabadhayadii maxaan ku raday qabrigii maxaan ku raday aan geysanay in maanta noola yimaado oo la yiraahdo maanta idin weydiinaynaa horta murugo labaad bay nagu tahay gaar ahaan madaxweynaha shacabka Puntland dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay maxaan ku raday wax noo qabtaan haddayna waxba noo haynin gabadhayda anaga waa asana godkaasaan ku soo ridanay inay warcad noola yimaadaan ayna dhahan waxba idin ma hayna samra wax ka qurux badan ma jirto waxa weey walaal kiiskaas waa cadiya xaafaduna ka dhaca meel fog loo raadin maayo intaasna waxa la sugayay cadaalad baa la sugayay iyo goormaad maxkamadda la keeni doona saacadu shirqan baa dhageysanayna daraad baan ma halkan soo istaageen waxay dhaheen
kiiska hore DS baa baartay anaga waan dalka hoostus maalinta ninka warkaas leen maalintii uu ku jecfiray dadka oo dadkii bidix taagnaa mar una hadii wax la qaban lahaa intaas oo gabar lama kufsaday saqiiraha la kufsaday oo kuwa kala la kufsaday kuwa laakiin dilka caasho wax ka xuma jirin caasho habeenay maalin bay nimanka qalanayeen walaal oo gurigooda ku haystay oo hadda dadka inta isku soo dhubo daraan wax raadinay iska dhigayeen waana wax cad walaal wax la iska indhasaabi karana maaha soo waxaad fahanteen ma cadaalad bay rabaan caasho iyo reerkeeda cadaalad bay rabaan alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga gabadhayda meydkeeda meeshii la soo dhigay baan taagnahay anigu dawladda Puntland madaxweynaha Deni waxaan ka codsanayaa gabadhayda kiiskeedii in si degdeg ah la igu soo dedejiyo iyo hay'adaha iyo cadaaladda nimankii qashay guriga ay deganaayeenna waa kaas intaas u jira